شركة تيليسوم ايا حبسيقا او تحابتاي او ديال ايا مدح دقاميت شيغاي دولينا اي كاقاداي سوكويا لما غالا دي حرقيسة انكستو ان لوغين سببتا دبتا هي حبسيقا لو ديغاي او دياشا تن ايا حدنا ارينتاني وحا اي لحديدا مران دوليد ايا سيدا او كالي دعدا دي ماان تا كدعدا اي مغالا دالاس عان او دي حارون تا قبل كسول او لغوچة چبيي ميد كميدا قوبا هاي ادي قبلشادا كوسيسو كويا اللي هالكاسي شركدة تيليسوم inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo xirxiray madax dhaqameedka kan sheegayay in xaqoodii ka maqan yahay sidoo kale waqtigaasi ay hadlayeen waxa ay ku andacoonayeen dhulkan in mid ka mid ah maxkamadaha Soomaaliland uu xukuntay oo ay xaq u siisay ilaa iyo 1980kii ay u haysteen waraaqo oo cadeynaya lahaanshaha goobtaasi madax dhaqameedkan oo ay ilo xogogaal ino xaqiijiyeen inay ku xidhan yihiin saldhig ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu kala magacaabaa Aaqil Maxamed Haaji Cabdullaahi iyo sidoo kale Eid Indhayare waxana lala xiriirinayaa dhacdadii ka dhacday gobolka Sool maanta ee lagu jajabiyay shirkadaasi xarunteeda inuu xidhiidh la leeyahay xariga madax dhaqameedka kan oo waqtiga ay arinta dhulka ka hadleen aanay dhoweyn وحنا اي شيغان حلقاسي تلسو منان اي سي چوغي دونين مغالا دالاس عانو ديو قودهان با قبل كسول هدي اي دولكو دا سيدا او سي هايساتو دولكان اي اوكو يالا مغالا دا هرگيساها اي اي شركت دا كابسان او هوستي ما دا تلسوم گروب اي كاود دا دسميلا اي هادا محكمة دا هسو مالي لا نوحا اي او حكومين مدح دقاميت كاسي امنكا اي حد حد اي تلسوم كفرحي ايل كاقا سحبتا دا يو قرابة دادا abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed